بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. دابد يال ملكو دوليو دعالة دكا جوكتان ومركلة ايو ايرو تي في وبرنامج كيني تحاناها لامقا بحي جبوتي مانتا. جبوتي مانتا وحانو كسو قادم دوننا حبن عصب او نقون دون تتحاني هدو اللي يرادو حبن تا وحانو ومقا درني تاريخها ان دو قوبين ادالك جبوتي تاريخها ان دو قوبين ادالك جبوتي مانتا سيدو كلا وحانو كو ايجي دوننا qaabkii loo qaybiyay saamigii xilibanada dalka Djibouti ka hor xurriyadda. Barnaamijka maanta waxaa igu martiya aqoonyahan reer Djibouti ah mudane Ahmed Umar oo jooga dalka Canada. Mudane waad maqleysaa Soomaa? Aad baan ku maqlay. Mudane ku soo dhawow Aero TV mar kale shaashada kuma cusbid. Taariikhda inta badan waxaa la yiraahdaa dadku mana ogolo mana diida ayaa inta badan liyaadaa. Abwaan kale Soomaaliyeed wuxuu yiri taariikhda waa la bi'iyaa ee lama beddelo. Ku soo dhawow way arag baad u ahayd, waad u soo joogtay qaabkii loo agaasimay ama loo qaybiyay saamigii xildhibaanada dalka Djibouti. Soo dhawow. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka ugu horeysa waan idin salaamayaa anoo salaanta islaamka idinku salaamaya Aero TV iyo baada maamulkayga waan salaamayaa, ummadda Soomaaliyeed ee maqli doontana waan salaamayaa, gaar ahaana ummadda reer Djibouti waan salaamayaa dhammaantood. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaykum assalaam. Ku soco adeer, marka ku soco qaybtaasi ayaanu dul istaaganaa qodobkeena koowaad ee ah qaabkii loo qaybiyey, bal si da'yarta maanta iyo dad badan oonan la socon taariikhda ay wax uga ogaadaan saamigaasi sidii loo qaybiyey xorriyadda ka hor. Horta waxaan ku yar horeynayaa, marka waan ka jawaabeynaa insha allahu tacaala su-aashaana, laakiin waxaan ku tilmaan bal horta dalkan Djibouti la yiraahdo wuxuu isbedelay, saddex magac buu kolba magac yeeshay. Markii kuraasida markii hore wuxuu ahaa Cote Francais de la Somalie baa loorin jiray, amba French Somaliland wax la yiraahdo, haddii afka Ingiriiska lagu sheego Soomaaligana xeebtii Soomaaliyeed baa loorin jiray Faransiiska. Markii dambena waxaa loo bixiyey 76-kii Territoire de Savoir et de Cisa wax la yiraahdo, Territory of Afaran Ciisa ayaa loo bixiyey. Marka markii kuraasidii la qaybsanayey ee calanka la bixinayey, dalka waxaa lagu magacaabayay Afaran Ciisa. Halkaa markay marayso waxaa lagu marmay oo laysku qabtay in dalka, in xildhibaanada Djibouti lagu qaybsado 30 xildhibaan laga dhigo baarlamaanka nambarkiisii, sidaas baa la yidhi. Marka haddaan su-aashu soo noqdo, oo 30 Afar la siiyo, 30 Ciise la siiyo, arrinkaa waa laysku qabtay, waana laysku mari waayey. Maanta waxa nool dadkii hawshaa ku jiray, siyaasadda ku jiray, ee doodaa ku jiray, ee shirarkaa ku jiray, Cabdalla Kaamil ninka la yidhaahdo oo kolna ahaan jiray wasiirkii arrimaha dibadda ee Djibouti ayaa markaa ka mid ahaana ninkii bedelay markii Cali Caarif dalka ka tegey, ninkii sii gaarsiinayey xorriyadda dalka ahaa Cabdalla Kaamil. Marka ninkaas wuu nool yahay maanta, weli wuu shaqeeyaa, wuu caafimaad qabaa, wuu caqli qabaa. Haddii wax laga tago taariikhda, isagaa la weydiin karaa oo buuxin kara. Habase ahaatee, markii Xasan Guuleed iyo Axmed Diini baa ku go'aan ku gaadhay in lagu daro 5 kursi oo la siiyo ummaddii Soomaaliyeed iyo Carbeed iyo dee ummaddii kale ee Djibouti, waayo Djibouti waa multicultural, waa dhaqan, dad fara badan baa ku nool Djibouti. Suudaan baa ku nool, Carab baa ku nool, Oromaa ku nool, dad fara badan baa ku nool. Marka dadkaa oo dhanba xuquuq bay ku leeyihiin dalka. Marka waxaa la yidhi hadde ha lagu qaybsado 5 ha lagu daraa la yidhi xubnood 5 iyo 6 kaasaa laga dhigay baarlamaanka Djibouti. Markii arrinkaa la ysku raacay, waxaa lagu go'aansaday markaa 5 iyo 30-kii afariyadu way ka kicweyday, weliba 10-30 baa tiri markii dambe. 30-kii way ka kicweyday, 30-kii baa la siiyey. 5 iyo 20-na waxaa qaatay Ciise. 5-tii Ciise laga reebay, 30-kii Ciise 5-tii laga reebay iyo 5-tii lagu daray 10-ka waxaa loo dhiibay. Halkay khaayinimadu ka dhici doonto waa halkaa. Markaa waxaa loo dhiibay odaygii Cumar Kaamil Warsame loo odhan jiray, Allaahu naxariisto, Ilaahay naxariistii ka waraabiyo isaga iyo
لأصحابتي بقى حسن جوليد أحمد ديني أنتو بقى النجوة والسيدان مانتا الله ونحرس لما أنتو دي مركا عمر ومركا أهانين مسكينة وضاعتنا أهانا كحجينك حسن جوليد حسب ذي اللورين جري البيعي أها قدومي كحجينك حسب ذا البيعي كوبات أها أيام مركا لو ديبي واللي دي أدو طبعا كان قاعد ku qayb toban ka inay gudbuufsi iska qaataan bay ahayd marka halkaasi aan ka dhexgalo adigoo mahadsan geesi lama gaagixiyo soddon beeshi waxaa tiri qoomiyadda canfareed soddon ayagu khayriinka ku qaateen shan iyo labaatanna beeshi ciise ayaa qaadatay tobankii soo haray cumar kaamil warsame oo loo yaqaanay cumar agoon allahu naxariista saad sheegtay dhammaantood ayaa gacanta laga geliyey oo markaa isagana madaxa markaa dadka gedabuursi ugu sarreeyay miya mise qaabka loogu dhiibay maxay ahayd xilkaasi inuu tobanka loo dhiibay maxay ahayd sababta loogu dhiibay horta de asxaab badan baa meesha joogtay laakiin arrinkii asxaabta waa laga baxay waxa loo noqday gedabuursi marka de xisbigii siyaasadda hogaaminayana wuxuu ahaa xisbiga LBI la yidhaahdo LBI-na waxa ugu sarreeyay xasan guuleed iyo cumar agoon labadan baa ugu sarreeyay marka de cumar agoon buu dhiibtay taladii shan tobankii siyaasiyiintii gedabuursiga oo kale dibadda laga dhigay sida cabdilaahi axmed good Shide Xaaj Cabdi oo ahaa FLCST maxaa la yidhaahdaa Xaashi Cabdillaahi Urax oo ahaa sidaa maxaa la yidhaahdaa Cumar Shardi Buuni Dr. Cumar Cismaan Raabe waxay u dhigeen Dr. Cumar Cismaan Raabe xamar buu ku xidhnaaba marka laakiin inta kale oo dhan dibadda laga dhigay marka siyaasiyiinta gedabuursiga dibadda laga dhigay Cumar yani kaliya in dowladdii ay la dowladdii lama aysan tashan siyaasiyiintaasi inta badan qaarkood waa dhintay Allah u naxariistay ayad ma dibadda laga dhigay in lala tashado oo nacamtiye arrintu sidaasay ahayd miya shirarkii waxaa lagu qaybinayay dibadda laga dhigay oo looma ogolin for example dhowr shir baa la galay laba shirarkii ugu horreeyay waxaa ka qayb galay cabdilaahi axmed good cabdilaahi axmed good wuxuu rabay haddii afar iyo ciise wax qaataan aniguna qolada qawmiyadda saddexaad baan ahay marka waa inaan aniguna waxaan xaq u lahaa hela ayaa ahayd marka baa lagu doodayey cabdilaahi waa laga reebay waayo odaga cumar baa dee markaa ahaa nin caqli badan diiniya wadaninimadiisa iyo dadnimadiisuna aada u fiicnayd wadankana jecel oo wax walba rabay inuu dalka ku horumariyo oo dadku day noqdaan sharciga ay u sinaadaan laakiin waxa kale oo dhan ee laysku xigxiganayo inaan dalka dib loo celin oo haddii maroman ka yimaado dalka lagu heshiin waayo de calankii baa burburayay marka oo sidii de xad axdigaasaa jiray marka haddii lagu heshiin waayo oo amba afari duddo amba cid kalaba duddo inuuna Faransiisku calan bixinin baa ku jiray heshiisyadii marka de lagu soo galay Paris wayahay ku soco marka halkaa markay marayso waxaa la dhahay Cumar wuxuu qaybiyey isagoo xeerinaya ummaddii dalkan ku nooleyd haddii la qadarin waayey oo dhinaca afarta laga qadarin waayey oo laga qadarin waayey dhinaca ciisaha cumar wuxuu noqday ninka keliya ee u arkayey ummadda reer jabuuti inay iska wada dhex xaragto baarlamaanka jabuuti intii la gaadhsiin karo wax marka wuxuu bixiyey saddex gedabuursiya iyo saddex isaaqa iyo laba caraba iyo mid daarooda markuu sidaa u bixiyey mid baa soo hadhay kii soo hadhayna wuxuu siiyey oday saaxiibkii ahaa oo isaaq ahaa ciise muuse qolada la yidhaah farax yar la odhan jiray ayuu siiyey kursiga iyuu hadiyadu siiyey isagoo leh sanad doorashada dambaad soo ceshanaysaa kursigan laakiin saaxiibkii buu ku sharfay kursigaas laakiin kursiga wuxuu noqday political incorrect marka wax siyaasadeed buu noqday dib looma soo celin karaa la yidhi marka waayahay adigu aan kaa dhexgalo tobankii loo dhiibay waxaa tiri saddex gadabursi buu siiyey saddexna isaaq labana carab midna daarood marka midba dheeriga soo haray kii dheeriga ahaa markaa saaxiibkii ayuu hadiyad ahaan u siiyey baa tiri ma sidaasa ha waayahay siyaasiyiintii markaa joogtay faraha badneyd ee hore usoo sheegtay arrintaa ma ka hadleen ma ka doodeen yani ilaa waxani waa masiir umadeed waxaan la bixinayo sidee wax u dhaceen horta waxaynu ka sheekaynayna wax runa weeyaan cidna ma raali gelin doonto
cidna way cadho gelin doontaa, cid dadka berkina de way ku farxayaan, oo waa taariikh dalku leeyahay oo inaan la ogaado ay u baahan tahay. Marka siyaasiintaas waxay ahayd siyaasiin damac shaksiyeed wata intooda badan, damac shaksiyeed markaad wadato aanad wadanin damac nation, waxaad burburisaa danta guud, baad burburisaa oo dantaadi shaksiye dantaada gaarka markaad raadiso adduunka waxaa la helaa dan gaara, waxaa la helaa markaad danta guud dhisto eed fuliso. Sidaa ominka odaygaahan sheegaya allah u naxariisto cumar kaamil, danta guud buu ilaalinayay ee dalnimo ee jabuutiyanimada ah ee calankaa lagu qaatay ee xornimada lagu keenay ee lagu soo wada shaqeeyey uu usoo kifaaxay uu usoo halgamay muddo dee lagu qiyaasi karo 30 sanaba baa la odhan karaa. Taas buu dhowreeyey marka uu ilaalinay. Marka qofkuna waa inuu dhowro dastuurka, doktriinka ama dhaqanka siyaasadeed ee ummaddiisa iyo dadkiisa iyo horumarka ummaddiisa. Marka siyaasiinteenii gadabuursi ee arrinkaa ku jirtay ma dhowrin, marka taasa waxay u qaabateen shakhsiyadoodii gaarka ahaa, waxayna la culoobeen odaga Cumar Kaamil Warsame ayay la culoobeen halkay isaga kala talin lahaayeen, ay tusi lahaayeen wax ah, toosin lahaayeen, ay la shaqayn lahaayeen, bay ka yaaceen wayna ka dhunteen hadday yaraayeen iyo hadday waayeen, hadday weynaayeen. Okay, waayahay halkaa markay joogto barnaamijkeena dambe insha allah waxaan kusoo qaadan doonaa sidaan taariikhda ku hayo Cumar Kaamil Warsame, Cumar Agoon iyo Cabdulaahi Axmed Good shirkii Baris ka dhacay in aysan iyagu qudhooda ka qayb gelin wadahadalkii oo hoteelkii ay deganaayeen looga dhuntay. Barnaamijkeena dambe waxaan kusoo qaadan doonaa. Kanaan kusoo noqdo, markay xaajadu halkaa marayso isbeddelka siyaasadeed ee bulshada gadabursi ee Jabuuti qaabku isu beddelay? Wuxuu isku bedelay qaab ah dhibalkii dee siyaasadda markaa noo hogaaminayay ee dibitaatiyada laga dhigay waxaa naloo qaybiyay horta 3 qaybood, makaahiil, habar cafaan iyo maxaad cashe. Maadaama nimankan hor joogay noo talinayay ee xildhibaanada noo noqday ee hogaanka siyaasadda iyada ahaayeen marka laga reebo wasiirka Cumar Kaamil Warsame, maanta intiiba way iga hooseeyaan, 2 kolka DBT iyo wasiirkiiba way iga hooseeyaan, allah u naxariisto horta dhammaantood. Baadee oo DBT-gii habar cafaantu isagu wuxuu iska tegay xamar, beeruhu halkaa ka qotay. Marka magacdooda noo sheeg adigoo mahadsan, magacdooda DBT-yada noo sheeg. DBT-yadii ugu horeeyey la doortay marka la yiraahdo Cumar Kaamil Warsame oo kolka dambe wasiirkii dee laga dhigay isaga, sida Xaaji Cabdi Khayre oo maxaad cashe markaa matalayay, iyo Yuusuf Axmed Jigne amba Yuusuf Bakaal oo matalayay isaguna beesha habar cafaar ayay kala ahayen. Waayahay marka xaggee bay tageen baa tiri ku soco marka Yuusuf Bakaal isagu wuxuu iska tegay xamar oo siyaasaddiiba halkaas uu la tegay, xildhibaanimadiisii uu beera ka qotay, business kalena uu iska galay, siyaasadda Jabuutiba dee waru mahayn. Shida Xaaji Cabdi nin dhalinyar buu ahaa kolkaa, laakiin wuxuu diiday de inuu ku xidhmo wasiirkiisii oo ah DBT-gii isna makaahiilka markaa matalayay ahaa, inuu ku xidhmo oy siyaasadda ka wada tashadaan ayuu ahaa sida uu diiday. Markaa waxa diiday dhaqankii iyo qaybintii iyo damicii dee shaksiyeed oo qofku lahaa, waayo hadduuna qofku lahayn danta guud hadduuna arkaynin dee dantiisa gaarku iska raacdaa, sidana wuxuu iska raacday dantiisa gaarka. Marka danin gadabuursiga oo dhan waxay kusoo hadheen haddii wax la qabanayo iyo haddii wax la qabanaynba Cumar Agoon bay kusoo hadheen. Waayahay halka marka ay joogto siyaasadduna ay xanaaqaad ku dhowdahay isbeddelna uu waddanka Jabuuti ka socdo, siyaasiyiintu marna ma isku dayeen in si walaalnimo ah ama ikhyaarnimo ah qoomiyaddii Canfareed iyo qoomiyo beeshii Ciise loogala hadlo saamiga iyo qaabkii wax u dhaceen iyo haddii uu saluug jirayba? Arrintan marna ma la isku dayay? Horta run ahaan way fiicnayd, laakiin la iskuma dayin.
nimba meeshiisun buu ka carooday, qoladii kalena hawshoodun bay iska wadatay, laakiin wax la isku dayey oo damaca oo arrinkaa in laga wada hadlo oo dib loo saxo, inkastoo la saxi karay oo shay la saxi karay yahay, wuxuuna siyaasad ahaa xuquuq bini aadan oo maqana la dooni karo lana saxi karo, qolada kalena ma ay rabinba, dee qoladeennuna ma ay doonin marka arrinkaas. waayahay marka ma waxaa la oran karayaa turaan turadii siyaasadeed ee gadabursiga Jabuuti ma xilligaasay bilaabatay mise way kasii horreysay? Run ahaantii marka la yidhaahdo halkee turunturadu markay bilaabantay, turunturada siyaasadeed ee gadabuursi waxay bilaabantay qaadashadii xorriyadii calanka Jabuuti way qaadatay iyay bilaabantay. Ka hor gadabuursigu iska noolaa waxa ummadaasi qabta kale unbuu la qabu la kala mid ahaa, waxna ma dheerayn, waxna kama hoosaynin, dadkaa unbuu la mid ahaa u ka sinnaa, hadduuna barkood kaba sanbadnayn una kaba fiicnayn. Laakiin calankaa xorriyaddaas imaatinkaygii dadkii u soo halgamay ee run ahaan calankan u halgamay ee xitaa lacag u baabiiyey ee hantidoodii u baabiiyey ee qaar taabiciyiin ahayn baan lahayn Sacuudiya ayaan lahayn, sida Xaaj Cabdilaahi Orax, Cumar Shardi Buuni, niman taabiciyiin ay ahaayeen dalkooga inay xoreeyaan awgood ayay uga tegeen, waxay oo dantooda uga tegeen danta guud inay daryeelaan si ay ummadooda yaryar ay dhali doonaan ugu noolaato xorriyad iyo sharaf ayay uga tegeen. Taas waa la naga laaday markaa, waa la haraatiyey, haraati baa lagu dhuftay markay calanka Jabuuti la qaadanayey ee xorriyaddaasi timiday. Annagoo halgankaa ka qayb galnay oo si mug leh uga qayb galnay, weliba haddaanu gudaha joognay iyo haddaan dibad u baxnayba si mug leh uga qayb galnay, ayaa haddana haraatina lagu dhuftay markaa. Turunturadaas waxay naga raacday qaadashadii calanka Jabuuti bay naga raacday. Waayahay qaybahayna kale ayaan kusoo qaadan doonaa halka wixii ka dambeeyey iyo wixii ka horreeyeyba. Su'aal marka waxaan doonayaa shaqsiyan adigina wax kaa weydiiyo. Cumar Kaamil Warsame, Allah u naxariisto Cumar Agoon, adigu shaqsiyan ma u weydiisay siday wax u dhaceen? Horta anigu qolkan dee yaraa Cumar sida kalaan u aqaanay, laakiin wax xiriiroo na dhex mari ma jirin. Qolkii calanka aan qaadanay waxyaabaha maqmaqli jiray een arkay siyaasiyiintii kaloo ka fogaanaysa, anigu waxaan ahay nin dhallinyarna waan ahaa markaa, habase ahaatee dee nin mas-uula waan ahaa oo markaa markii hore deena waxaan joogay service d'etat civilka, ayaan ka ahaa chef de service d'etat civil meesha la yidhaahdo amba dhalashada iyo guurka iyo dhimashada iyo laga bixiyo, ayaan anu mas-uul ka ahaa. Markii aan dabadeedna waa layga bedelo wax laygu diray, inkastoo dee lagu xiray qaybtaa aan joogay qoladii immigrationka, haddana waa layga bedelo wax laygeeyey immigrationka, oo eraboorka ayaan joogay immigrationka xad qoladaa borderka ayaan ahaa. Marka dee waanan u tegi jiray markaa, khamiis walba waan u tegi jiray Cumar marka aan la sheekaystay, dee ogaaday baad ogaanaysaa daacadnimadiisa iyo halka lagu qaayimayba, waxa weeyaan qofka wadaniga u fikiray, daacadnimada u fikiray, ummadiisa u daacada khaayinka ayaa dee mar walba waa la khaayimaa, oo dee damin kuma dhaco laakiin inta badan waa la khaayima. Marka daacadnimo nin waxaan dee anigu bartay oday daacada, dalka jecel, dadka jecel, cadaaladda jecel, dadku inay sinnaan jecel, heerka gadabuursi la yidhaahna inuu dhismo jecel, oo dad noqdaan, oo isku xidhmaan, oo wax keliya noqdaan, oo hoggaan keliya yeeshaan, oo suldaan yeeshaan, oo nidaam yeeshaan sida ummadaha kaleba. Nin jecel buu aqoon ka arkay, anaan arkay dee isagoo ka talinaya waxyaaba badan. Waayahay gebagabadii barnaamijkeena ee saan hore u ballanqaadnay qaybo dambe ayaanu ka dhigi doonaa. Gebagabadii su-aasha aan doonayna wax kaa weydiiyey waxa weeye, mudane arrinta ku saleysan taariikhda iyo arrimaha iminka aad ka sheekeynayso, inta badan da'yarta reer Jabuuti waraw ma hayaan lamana socdaan. Maxaad is leedahay sababta taariikhaha noocaasa aysan bulshada reer Jabuuti aysan u baranaynin ama iskuullada loogu baraynin ama wixii dhacay aynan u ogaanaynin? Maxaa u sababa hadsleeda?
waxyaabo badan baa u sababa. Ta ugu horreysa waxa weeyaan, horta taariikhda aad leedahay adaa qorta idin kuuma qorto. Ummadda Jabuuti ku nool amba Soomaaliba ku nool qabiil bay u dhigtay. Waxaanad moodaa dalka Jabuuti dadka haya maanta u taliya inayna jeclayn taariikh gadabuurshi ku leeyahay Jabuuti, uma arkaan inay tahay taariikh Jabuutiyan, ee waxay u arkaan taariikh gadabuurshi. Marka sidaa awgeed ma jecla in taariikhaha dadkeenii dalkan u xukumay horeysiya dambaysaba in taariikhdooda laga sheekeeyo ma jecla. Laakiin waxa weeyaan waxaan leeyahay anigu waxa gabay taariikhdooda inay qortaan iyagu oo bibliotekyada amba laibrariyada dhigaan amba caruurtoodaba u akhriyaan. Waxa qabaan leeyahay aqoonta gadabuursiga ayaa gabtay. Marka maanta haddaba waxaan leenahay aqoonta gadabuursiga ee yar ee da'yartii intay toosto inay qoraan oy aabayaashood weydiiyaan oy ku qasbaan weliba mid walba aabihii wuxuu og yahay inuu u sheego uu qoro, ayaan anigu kula talinayaa da'yarta maanta jirta. Waayo taariikhdaad gacantaada lagu qortaa beenna ha sheegin, laakiin wuxuu runa taariikhdaada ku qoro, gacantaada ku qoro, dabadeedna dadku way akhriyayaan, ku neceb iyo ku jecel. Marka adigu ha isgebi. Intaas baan odhanay. aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Inta ayaan kusoo afmeerayna barnaamijkeena Jabuuti maanta oo aynu kusoo qaadanay xubin aan u magdarnay taariikhaha aan duugoobin. Sidaan hore u sheegnay, waxaa naga xasuusinaa barnaamijka wuxuu noqon doonaa mid taxane ah, waana kusoo bandhigi doonaa wax badan siduu doktorka sheegayna. Taariikhda waa in runta laga sheego, wixii qalad ee dhacay ama ilduufa dhacayna iyada lafteeda waa in laga hadlo. Mudane, aad iyo aad baan kaaga mahadcelinaynaa waqtigaaga qaaligaadna siisay. Aad baan idiin salaamayaa dhammaantiin.